marka example kan saddexaad ayaan haysanaa oo ka rabo inaan raadino definite integral kan evaluate gareyno. Marka midkan xoogaa wuxuu haystaa 3 ayuu haystaa, 3 ayuu haystaa, constant ayuu leeyahay ka wada. Marka waxaan sameyneynaa constant ka banaanka ayaan soo saari karnaa, kadib saan ayaa noqonaysaa 2 ilaa iyo laga gaaro 1, marka u square keenana saas aan u qoreynaa du. Marka hadda waxaan sameynay 3-datan ayaan banaanka u soo saarnay, waa constant, banaanka waa loo soo saari karaa. Kadib waxaan sameyneynaa 1 integrate gareyneynaa, marka 3-da ayaan soo qaadanaynaa banaankayna oo leysa square bracket ayaan fureynaa. Marka u square-tan oo u power 2-dan hal ayaan ku dareynaa sidii aan naqaanay lagu integrate gareynay, hoostana powerkan ayaan u qaybinaynaa 2 + 1. Lower interval keenana waxa weeyaan waa 1 ilaa laga gaarayo 2. Marka haddii aan sii hagaajino waxay noqonaysaa 3-dan oo constant-ga, kadibna waxaan u qaybinaynaa u cubed. 2 + 1 waa cubed, loo qaybiyey 2 + 1 waa 3. Interval keenana waa 1 ilaa laga gaaro 2. Marka 3-datan iyo 3-datan waa isla bixin karnaa by 3-1 by 3-1. Marka meesha waxaa noogu soo haraya, waa u cubed taas, u cubed taas aa noogu soo haraysa. Limit of integration kana waa 1 ilaa laga bilaabo laga gaarayo 2. Marka next waxaan sameyneynaa hooski u unba waxaan gelineynaa upper intervalka, kadibna waxaan ka jareynaa lower intervalka. Marka 2-da ayaan soo gelineynaa marka koobaad oo upper intervalka ah, waan cube gareyneynaa waayo u then way cube gareysan tahay, kadibna halkan ayaan soo qaadanaynaa, kadibna waan cube gareyneynaa square bracket-ka saas ayaan kusoo xireynaa. Marka waxaa noo soo haraya 2 cubed waa 8, 1 cubedna waa iska 1, marka 8 minus 1 waa 7. 7 weeyaan. Marka saas ayaan ku integrate gareynay function kan 3 u squared laga bilaabaa 1 ilaa laga gaarayo 2.